gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi ayaa maanta kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay kaga hadleen xaaladda doorashooyinka dalka iyo gudigii dhawaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ugu horeen madasha kulanka ee maanta ay yeesheen ayaa waxa hadal ka jeediyay wasiirkii hore ee wasaaradda warbaahinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xildhibaan ahaan iyo gudoomiye ahaan gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi sida aad la socotaan dalku wuxuu galayaa doorashooyin dadban oo loo raacayo habraacii 2016 lagu soo xiray xildhibaanada waxaana loo baahan yahay in doorashadaasi noqoto doorasho daafuran oo si xor iyo xalaal ah ay ugu tartamaan dad qof kasta oo daraynaya kursiga inuu u tartamo ku tartamo ayaa loo baahan yahay marka kolleyba kulamo badan ayaynu qabsan doonaa mas-uuliyiinta iga dambeeya ayaa sheegi doona laakiin waxaan runtii ku faraxsanahay inaynu is aragno oo doorashooyinka iyo arrimaha kale inuu halkan ku joogno intaba ka wada tashanno aad iyo aad baa u mahadsantahay waxaa waddanka kusoo foodlay waa doorasho weyn doorashadaas waxaa laga yaabaa dadku warwar badan bay ka muujinayaan xanuunka iyo dhibaatada iyo doorashadu macnaha ay leedahayna waxaan u malaynayaa inaynu dhammaan aynu ka dharagsannahay maanta shirkeenan waa shir aad u kooban sidii laga dhawaajiyey oo waxa laga yaabaa shirar badan oo kale in haddii ilaahay idmo la isugu yimaado waxaana meesha taalla dadka la doonayo inay dalkan halkan xildhibaano ka noqdaan waxaynu u baahannahay doorasho hufan habraaceedu sax yahay waxaanan doonaynaa inaan ku bishaareyno waxa la rabaa dalkan inay ka dhacdo doorasho wada ogol ah madaxda halkan fadhida ciddii kale ay naga maqan inaynu isugu nimaadno inaynu ka wada tashanno inaanu qofno gooni ra'yi uu leeyahay aanu ugu wadin oo aanu ugu hirgelin doorashada iyo sida ay u dhacayso Soomaaliya waxa ay ka unkantay Somaliland oo isticmaalka Ingiriiska ku xorowday iyo Soomaaliyadii uu xukumi jiray Talyaanigu ayaa isu yimi oo ay ka abuurantay Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu dambeyn madasha kulankan ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi odayaashii hadda hadlay ay noo qudbadeeyeen anigu waxaan leeyahay oo keliya shirkani waa bilow shirar baynu isugu imanaynaa aynu si dhaba ugu wada hadli doono marka shirkan waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay shirkuna waa inoo xidhan yahay deeq macallin oo jeekay Sub TV Muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom